2,410 arday oo isugu jira fasallada 8-aad ee dugsiyada dhexe iyo fasallada 4-aad ee dugsiyada sare ee guud ahaan gobolka Sanaag ayaa waxay maanta u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2017-2018, waxaana habsoomo u socodka goobaha imtixaanku ka socdaan kormeeray barasaabka gobolka Sanaag, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kormeerkaasi kadib oo warbaahinta lala hadlay ugu horeyn hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Cabdulla Maxamuud Maxamed, iyo mas-uul ka socday qaybta imtixaanaadka guud ee wasaaradda waxbarashada. Maanta waa bishu tahay 30 oo Sabti ah. Maanta halkan gobolka Sanaag ceergaabo waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sekendariyada iyo ciidadka. Si nabadgelyo ah ayay halkan gobolka u soo gaadheen supervisor-radii imtixaanaadkii. Maanta si nabadgelyo ah ayay ku bilaabmayaan. Waxa weeye guud ahaan gobolka ilaa Baran ilaa Garadag waxa weeye 2,410 arday oo isugu jira secondary iyo hoose dhexe. Waxaan soo gaadhnay Barato 11-kii iyo barkii magaalada Ceergaabo nabadqabban kusoo gaadhnay. Intii gobolka timi aad iyo aad ayay madaxda qaranka ee gobolka joogtaa noogu soo dhaweysay. Insha allah bimilahi kariim imankaan taagannahay oo daqiiqada ka hadheen imtixaankii ayaan ilaahay nabadgu soo gaadhsiiyey. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbar oo isagu soo gebagabeeyey. Waynu hambalyeynaynaa, waynu ducaynaynaa guulaystaan insha allah. Sanadkii hore wac way naga raacday, ardaydeenu dhucud bay u badatay. Sanadkansa waxaynu rajaynaynaa inaynu guul soo qaadno. Waa dadaasheen 12 sannadood baa soo garaacayseen. Maanta waxaa taagaysan aakhiru laxdihii. Waxa la yeelay wixii laydinka reebay ee ama moobil ahaa ama qish ahaa way naga daynaysaan. Isku kalsoonaada hanixnixin imtixaankan laxdinta iska leh. Waxaanu idin rajaynaynaa guul, hambal yaanu idin leenahay. Guddoomiyaha waxbarashada gobolkaas sidaa uu sheegay, 2,410 arday ayaa gelaya imtixaanada kama dambaysta fasallada 8-aad iyo fasallada 4-aad ee dugsiga sare. Dhammaantood waynu wada hambalyeynaynaa. Qolada supervisor inoo timina waxaanu leenahay imtixaanka kusoo dhawaada. Meeshu waa meel degan, shaki badan baana laga yar qabaaye. Hanaga didina haysoo dhin aad isaga ilaaliya, waa la idin qasqasiyaaye. Waxba ma jiraan dhibaati. Si wanaagsan oo degan ayaa hawshaas idin ku dhammaanaysaa. Waa idin kusoo dhaweynaa gobol. Jaabir Saciid Ducaale Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceergaabo.